xiisadda ka taagan gobolka Gedha ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo maalintii shalay ahaydna israsaasayn iyo dagaal toosa uu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalku dhowaan geysay gobolkaasi. Israsaasaynta oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba sababtay kadib, waxaa kor u sii kacay cabsida dadka deegaanku ay ka qabaan dagaal furan oo labada dhinac dhex mara. Dagaalku oo muddo kooban socday waxaa ku dhintay hal askari, mid kalena wuu ku dhaawacmay, ayuu yidhi qof goob jooga oo sababa amnigiisa la xidhiidha uga gaabsaday magaciisa. Warar kale oo galabnimadii soo baxay ayaa tibaaxaya in dhanka ciidamada dowladda ay jirto dhimashada saddex askari oo la qariyay. Xaaladda Gedha ayaa bilooyinkii lasoo dhaafayba kacsanayd kadib markii xukuumadda federaalka ay booliiska sida gaarka u tababaran u daabushay gobolka ku dhow soodinta Kenya. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa labaduba gurmadyo ciidan oo hor leh ka helaya ceel waaq iyo dolow, waxaana aada looga cabsay qabaasaaka oo axada inay dhacaan dagaalo dhiig badani ku daato oo ka culuskii shalay toole ku dhex maray magaalada gudaheeda. Ciidanka Jubbaland ka jooga balada Hawa ayaa ilaa iyo xalay soo gaadhayeen gurmad ka yimid dhanka ceel waaqa oo isugu jira gaadiid tekhnika iyo ciidamo lugac, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka ayaa iyaguna dhanka doolow ka helaya gurmad baaxad leh. Cabsida laga qabo dagaal foolka fool ah oo khasaare badan sababa oo u dhexeeya dhinacyada ayaa u muuqanaysa mid sii kordhaysa, iyadoo Jubbaland ay heegan u gashay isdifaacid adag. Dhanka kalena waxaa ka goostay ciidamada dowladda federaalka dhalinyaro asal ahaan ka soo jeeda gobolka SSC iyo Nugaal oo Muqdisho laga keenay, kuwaasi oo la sheegayay inay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab, walow sidan oo kale ciidamo horay dowladda halkaasi ugu tababaraysay oo qaarkood ka soo jeeday gobollada waqooyi markii ay u adkeysan waayeen duruufta adag ee deegaanka, sidoo kalena ay soo baxsadeen kadibna u gacan galeen Al-Shabaab oo kooxda Al-Shabaabna sii daysay markii dambe. Dhanka faragelinta ciidamada Itoobiya ee Gedha ku sugan ayaad moodaa inay soo food saartay gabaabsi kadib markii ay diideen awaamir laga soo siiyey dhanka Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid ahayd inay soo qabqabtaan dad bartilmaameed u ahaa Villa Soomaaliya oo ku sugan Doolow iyo Beled Hawo, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn oo horey loogu qabsaday guddoomiyeyaashii degmooyinka ay ku xidheen gobolka Gedho. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaana laga yaabaa inuu cabasho u gudbiya Abiy Axmed si ciidamada Itoobiya ee markii horeba uu ku adeeganayay ay u soo celiyaan adeegyadii ay u qabanayeen ee ay ka mid ahayd inay shacabka Soomaaliyeed u chuchubaan, u khasbaan, isla markaasina xabsiyada ugu goraan una cabsi geliyaan si nidaamkiisa loo taageero. Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda ee gobolka Gedha la geeyey ay weheliyaan ciidamo Itoobiyaan oo dhanka xuduudda kasoo tallaabay, waxaana nasiib darra in dowladda federaalku ay isticmaalayso ciidamo shisheeye iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee xabashida, isla markaasina dhanka kale ay dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeynaysa shisheeye. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay marba haddii dowladdii dhexe isticmaalayso ciidamada xabashida si ay u caabuliso gobolka Gedha iyo maamulkiisaba, soo uma muuqato geela duqeydiisii durdurisay arrankiisii, maxaad moodaa? Villa Soomaaliya ayaa ku eedeysan inay doonayso inay Gedha ka dhisto maamul sharci darra, maadaama cilaaqaadka ay la leedahay maamulka Axmed Madoobe uusan wanaagsanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal geliyay sababta dowladdu ciidamo ugu dirayso Gedho iyadoo caasimadu aysan ammaan ahayn. Ugu dambeyntiina, xaaladda gobolka ee qasan ayaan isha ku hayn doonaa annagoo warar xaqiiqa idiin soo tabin doona. Waana warreer miidiya oo idin leh, runtu dacar ma aha, waana diyaarintii iyo soo jeedintii wariya Ibnu Alif leh ee Nabadiino.